soo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarugo meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaadaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo dalbaday 5,000 oo ciidanka eritriya si ay u sugaan amniga doorashooyinka qaranka islamarkaasina iminkaba uu joogo dalkaas eritriya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka eritriya ayaa wada hadallo gaar ahay la yeeshay dhiggiisa dalkaasi madaxweynaha dalkaas eritriya afwarki labada madaxweyne ayaa kulamadooda diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya soomaaliya eritriya sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen in dib loo soo cusboonaysiiyo heshiisyadii ay labada dowladood asmara ku gaareen sannadii 2018 kaas oo qeexaya muhiimadda ay leedahay madax bannaanida dhuleed siyaasadeed iyo midnimada soomaaliya madaxweynaha soomaaliya eritriya ayaa sidoo kale isla afgartay in lasii dardargeliyo dadaalada isdhexgalka gobolka ee waddamada eritriya etoobiya iyo soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha eritriya afwarkii in ciidan ilaa 5,000 loo keeno magaalada muqdisho si ay u sugaan amniga doorashooyinka madaxweyne farmaajo ayaa u muuqda in aanu ku kalsooneyn ciidamada uganda ee nabad ilaalinta u jooga muqdisho amisom wararka aan helayno ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in kulamada labada dhinac ay sii socon doonaan waxaana booqashada madaxweyne farmaajo ay qaadan doontaa dhowr cisho waa booqashadii saddexaad ee uu madaxweynaha soomaaliya ku tegay magaalada asmara ee caasimada dalkaas eritriya soomaaliya eritriya ayaa xiriir toos ah yeeshay kadib heshiiskii isdhexgalka gobolka ee ka dhacay magaalada adisaba ee caasimada dalkaas etoobiya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu doonayaa ciidamo gaar ahay oo keliya asiga ka amar qaata in doorashooyinka ay gebi ahaanba ilaaliyaan ee ka dhacaya filla soomaaliya dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo soo saartay amar la xiriira lamaanayaasha isla aadaya hoteelada muqdisho islamarkaasina waa laga soo deeriyay hoteelada muqdisho oo tumasho ayaa ka socota ayaa la yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare baashe yuusuf axmed ayaa shalay amar dul dhigay dadka iska leh hoteelada magaalada muqdisho xilli uu xariga ka jirayay waax cusub oo lagu kordhiyey xarunta dembi baarista booliiska soomaaliya ee CID da guddoomiye baashe ayaa sheegay in waxyaabo badan oo aanu lagu aqoon dhaqanka soomaaliyeed ay hadda dalka ku soo kordheen isagoo laamaha amniga dowladda faray in ahmiyad weyn la siiyo la dagaalanka dunuubta ee ka socda magaalada muqdisho waxa uu yidhi waxaa lagama maarmaan ahay in qorshe loo dejiyo habka hoteelada loo dego haddaad doonayso inaad hoteel degto keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad lacag bixiso ceeb ka weyna ma jirto in dembiyada aan ka hadlayno ay hoteelada ka dhacaan bannaanka in dembi ka dhaco la yaab ma lahan oo weligeed ayaa la arki jiray laakiin hoteel xamar ku yaala oo aan garanayno in la dhaho dembi noocaas ahi ayaa ka dhacay ceeb ka weyn ma jirto ayuu yidhi guddoomiye baashe isagoo hadalkiisa sii watay ayuu yidhi laba qof oo rag iyo dumar ahi oo aan la xaqiijin inay isqabaan hoteel ma wada degi karaan hoteelkii aan weydiin shahaadada nikaaxa wuxuu ka qayb qaadanayaa baahinta xumaanta iyo dhiirogelinta dunuubta ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa wasaaradda amniga gudaha taliska booliiska wasaaradda owqaafta iyo arrimaha diinta waxa uu faray inay iska kaashadaan dejinta qorshe qeexaya hoteelada qaabka loo dego si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa waxaa la wareejinayay hoteello fara ku tiris ahay oo habeenkii lagu tunto islamarkaasina gabdho aad u yaryar lagu iibiyo xog xasaasiya 10 milyan oo ka soo xaroonaysa diiwaangelinta labada aqal baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo cabsi xooggan oo laga qabo filla soomaaliya inay ku maalgeliso madaxweyne farmaajo islamarkaasina 10 milyan ay ku qarash garayso sidii madaxweyne farmaajo u soo laaban lahaa mar labaad waxaa walaac xooggan laga muujiyey cidda maamulaysa lacag lagu qiyaasay in ay ka badan tahay 10 milyan oo dollar oo ka soo xaroonaysa diiwaangelinta mudanayaasha u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee dalka oo la filayo inay dalka ka dhacdo bilaha ka dhiman sanadkani 2020 heshiiska dhowaan ay wada gaareen madaxweynaha dalka soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee dhammaystirka qorshaha doorashooyinka dalka ayaa lagu shaaciyey in musharaxa xildhibaanka aqalka sare laga doonayo 20,000 oo dollar iyo musharaxa golaha shacabka laga doonayo 10,000 oo dollar celcelis ahaan kursi kasta oo golaha shacabka ahi waxaa u tartami kara 3 musharax haddii aysan ka badneyn taas oo ka dhigaysa
lacagta kasoo xaroonaysa haddii lagu dhufto 3.2 milyan $200,000 Maraykanka ahi. Sidoo kale aqalka sare ayaa waxaa qiyaas ahaan kursi kasta u tartami karta 2 mudane haddii aysan ka badneyn, waxaana la qiyaasayaa haddii ay 2 u tartanto in ay ka timaado $2,160,000, inkastoo ay ka badan karto, waxaana la qiyaasayaa in isku darka lacagtaasi ay noqonayso $10,410,000, taasina waxay jeebka u galaysaa madaxweyne farmaajo iyo file Soomaaliya. Su'aashu waxay ka taagan tahay cidda maamulaysa iyo sababta loo bediyey, waxaana dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka, gaar ahaan musharaxiinta madaxtinimada ee rajada ka qaba inay 4 sano ee soo socota dalka xukumaan, ay dareen xooggan ka qabaan sababta file Soomaaliya ay u badisay lacagta diiwaangelinta xildhibaanada ay tahay in loo adeegsado ololaha doorashooyinka, isla markaasina laaluush ahaan ay ku sii bixiyaan maadaama xildhibaanada ay ka soo xareeyaan iyo sanatarada, isla markaasina laaluush ay u sii bixiyaan. Dadku waxay ku doodayaan inay muhiim ahayd in mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda laga talageliyo iyo in gacan ammaan ah la geliyo si loo xaqiijiyo in lacagtaas aan loo isticmaali karin sifo aan sharciga ahayn oo musuqmaasuq ahi. Weli dhinacyada mucaaradka si furan ugama hadlin walaaca ay ka qabaan in lacagtaasi ay file Soomaaliya u isticmaali doonto ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo, oo mar kale damac uga jiro in uu ku soo laabto file Soomaaliya 10 milyan iska dhaafe 100 milyan haddii ay maanta dowladda Soomaaliya haysata, xataa waa uu qarash garaynayaa madaxweyne farmaajo si uu u soo laabto kani ximaayo hantida ummadda Soomaaliyeed sidau u soo laaban lahaa. Dhinaca kale, Cumar Finish oo ku dhawaaqay qorshe cusub oo la xiriira dhagaxaanta jidadka Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shaaciyey in ay wadaan qorshihii u dambeeyey ee lagu furi lahaa dhammaan jidadka xiran ee magaalada Muqdisho xilli habeen hore xaafadaha qaar laga qaaday dhagaxii jaray wadooyinkaasi. Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in todobaadkani gudihiisa ay arrintani ku soo gabagabayn doonaan sida uu ballan qaaday. Waxa uu xusay in horey sidan oo kale u ballan qaad u sameeyey, balse ay jireen duruufo amni oo uu saamixi waayey inuu fuliyo ballanqaadkaasi oo dhagaxda laga qaado wadooyinka xiran ee Muqdisho. Sanad ka hor markii xilka loo magacaabay, Cumar Finish waxa uu sidan oo kale u ballan qaaday in dhagaxda laga qaadi doono wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhibaato badan ay dadku ku qabaan, balse dhowaan ayuu sanad guuradiisii koowaad ee xilhaynta ka shaaciyey inuu ku guuldaraystay fulinta ballanqaadkaasi. Hadda waxa uu sheegay gudoomiyuhu inuu socdo qorshe lagu qaadayo dhagaxda ku go'an inta badan wadooyinka caasimadda, iyadoo ay garab socdaan qorshe amni, ayuu yidhi. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho laga sikiyey dhagaxdii tiilay in ka badan sanadkii lasoo dhaafay. Isgoysyada ay dowladda Soomaaliya habeen hore dhagaxda ka qaaday waxaa ka mid ahi KBB, Tarabuunka, Digfeer iyo qaybo ka tirsan degmada Wadajir, waxaana la geeyey goobo kale oo jid cadayaal u badan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti oo xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa maalin ka hor safar aan horey loo sii shaacin ku tagay dalkaasi Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in uu ka bilaabayo olihiisa doorashooyinka maadaama uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa iminka ololihiisa si toos ugu bilaabay dibadda, isla markaasina macquul ay tahay inuu waddamada kale ku sii wareego si uu halkaasi taageero buuxda ugu helo saaxiibada Soomaaliya.